maanta waxaan soo qaaray deeq loogu talagalay inaan soo gaarsiiyeen dowladda Imaaraadka Carabta. waxaan mahad gaar u jeedinaynaa dowladda iyo shacabka Imaaraadka uu madax ka yahay Sheikh Khalifa bin Zayed. alaabta aynu soo gaarsiiyeen waa 23 tan ah oo loogu talagalay in lagu tacaalo cudurka coronaviruska. waanu mahadcelinaynaa insha allahu tacaala. wax weyn ayay u taraysaa, sababta baahi badan ayaa jiro meeshaan keliya, ma hataa gobollada kale inaan ku dadaalnaa wada gaarsiino insha allahu tacaala. wala alaabta wiil ma fiina parkinka, hadaynaan isla jeeg gareyno waa kuleelaka alaab muhiim oo anaga codsanay ayna soo gaarsiiyeen. waa ka shaqaynaynaa kaas inshaallah, waa isku imaan doona guddiga ayaa go'aanka gaari doona, waxay qaban doonaan inshaallah.